shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeega dhanbaalada ogeysiinta ee wargelin. Wargelin waa adeeg ku sahlaya inaad dadka ku soo wacayo ogeysiisid hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Tusaale, haddii aad shir ama shaqo ku jirtid, haddii aad safar tahay, amaba haddii aad shaqada fasax kaga maqan tahay. Fariimaha aad u qoreysid dadka ku soo wacaya waxaad ka dhigi kartaa kuwo guud oo ay dhammaan dadka ku soo wacaya wada arki karaan, amase kuwo khaas ah oo ugu tala gashay xubnaha qoyskaaga iyo asxaabtaada gaarka ah. Haddaba macmiil, si aad isaga diiwaangelisid adeegga wargelin, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Ugu horreyn, garaac xidig 1954 gees. Kadib dooro luqadda adiga oo xulanaya hal oo ah English ama labo oo ah Somali. Sii dooro lambar hal oo ah isdiiwaangelinta adeegga wargelin. Ugu dambayntana, qor fariintaada. Hambal iyo macmiil, waad ku guulaysatay inaad iska diiwaangelisid adeegga wargelin ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis adiga oo ka wacaya teleefanka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, ha qabtiraha baahida isgaarsiinta.